waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed talada inay iyaga u noqoto degmo intiinaan degmooyinka magaalada Muqdisho intiina badan ka timaadeen qof aanay degmadiisa su'aalo iyo dareenno uu jeclaan lahaa in laga beddelo ku hareereysnayn ma jirto degmo aan guddoomiye lahayn ma jirto laakiin hal degmo guddoomiyeheeda aad soo doorateen ma jiro hal guddoomiye oo laga yaabo idinka inuu cabsi idin qabo berri cududa kaga baahan yahan waxaa laga yaabaa inuuna jirin marka waxa ka suurtagalay degmada Gabiley maxaa u diidaya inay degmada Hawlwadaa ka suurtagalaan maxaa u diidaya wax u diidaya ma jirto waxa ka suurtagalay degmada Qardho maxaa u diidaya inay degmada Afgooye ka suurtagalaan ma dariiqo furan ayaa jirta oo dhahaysa uma baahnin ee jid kaleeta ayaa jira haddii ay tahay wax aan ku u baahannahay oo aan ku qasbannahay waa xaqiiqo culays bay leedahay laakiin waa culays ay tahay inaan wajahno oo mustaqbalkeenna aan samayno haddii laakiin aad ku mashquusho qof idaacad ka soo hadlay oo sheegaya inaan la samayn karin oo rabo inuu gurigaaga kaaga warramo xaafaddaada inuu kaaga warramo inaad dhegaysato oo waqti uu kaa lumiyo uma baahni waxaa laga yaabaa danaha iyo masaalixda siyaasadda ee dadka hadlaya ay isku haystaan ayagu inay isku haystaanay tahay laakiin adiga waa inaad ka dooratid midda maslaxadaada ay ku jirto oo dantaadu ay ku jirto oo muraadkaaga fulinayso muraadkaagu waa inaad awood naftaada aad ku maamusho oo mustaqbalkaaga aad ku jahayso aad hesho taasaan rabnaa inaan ka shaqayno taasaan rabnaa inaan isku kaashanno waxa ugu yarna waxa weeye maanta meeshan waxaa fadhiya dhowr kun oo qof jaamacadda SIU iyo familiyadeeda iyo haddii laysku daro waxaa laga yaabaa dhowr iyo labaatan kun oo qof oo isku xiraan inay yihiin haddii maanta codkiinnu qiimo goyn lahaa oo la ogaan lahaa inaad idinku talada goynaysaan masraxaani sidaan uma ekaan lahayn si ka duwan ayuu noqon lahaa idinkaa codka laydinka soo doono lahaa idinkaa laydin soo aadi lahaa laakiin waxaa laga yaabaa labaatankiinna kun haddii kafad la saaro iyo hal qof oo maaragtay siyaasiya oo meel joogo idaacadaha ka hadla haddii maanta kafad la saaro dadka siyaasadda jaangooya inuu qofkaasi maanta muhiim u yahay sababtoo ah asagay uga xiran tahay hal oday dhaqameed ayaa laga yaabaa inuu waqtiga oo dhan ku bixiyo ama hal ninoo siyaasiya inuu qanciyo laakiin uuna danaynaynin waxa labaatanka kun ee familiga SIU ka tirsan ay tahay inuu ka soo doonto marka awooddaasi xaggay jirtaa awooddaasi meeshay jirta waa inaan ka keenno meeshay laheyd keeno taasaan ka shaqaynaynaa insha allahu tacaala waxaan ku soo gebagabaynaa marar badan dadka waa la cabsi geliyaa waad aragtaan waxaa la yidhaahdaa midnimadii dalka dhibaata ku dhacaysa waa la kala tegayaa haddana waxa cajiiba dalka midnimadiisa waxa lagu ilaalin karaa waa hal wax waa dowladnimo dowladnimaduna waxay ku jiri kartaa hay-ado haysta sharciyad buuxda oo dadkooda matala haddii aanay dowladnimadii xoogganayn oo aan dowladnimadii la xoojin oo hay-adihii ay u baahneed aan la dhisin sidee midnimada lagu ilaalinaa dadka soomaaliyeed waxay ugu dhowey ku qaybsan yihiin maanta waa qabyaaladda soomaa haddii aan wixii qabyaaladda looga bixi lahaa oo axzaab aan dalkan loo samayn oo si siyaasadda ay dadku u wada yeeshaan aan loo qaabayn soo weligeed qabyaaladda ma joogayn marka qofka raba inuu yidhaahdo dalka midnimadiisa la baabi'inaa haddana wixii dadka soomaaliyeed ay ku midoobi lahaayeen in la gaaro diidan afkiisa inuu iswaafajiyo soo uma baahno marka walaalayaal waxaan rabnaa aqoonyahankii waddankan baa tihiin codkiinna ha la maqlo dareenkiinna ha la maqlo mustaqbalkiinnana marti ha ka noqonnina waxaan rajaynaynaa cudurkii adiga ku haya oo waalidkaa hayay inuuna caruurtaada haynin oo aadan fursad u siinin taasina waa inaan dhisanno dowladnimo na wada deeqda oo mustaqbalkeenna ka jawaabto internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.